wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi wasiirka qorsheynta qaranka maxamed aadan qabiye tiray wasiir dowladda wasaaradda khayraadka biyaha maraya wakaaladda biyaha argeysa maxamed cali daarood ayaa saaka si rasmi ah mid ka mid ah buuraha dhanka waqooyi kaga beegan magaalada argeysa uga dhagax dhigay barkad cusub oo casri ah oo taariikhda markii ugu horeysay qayb la xalli ka qaadan doonta biyo ballaarinta caasimadda argeysa kaalin mugiye miisaanlana ku soo kordhin doonta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda argeysa ee muddooyinkii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta wakaaladdu dhexda ugu xidheen sidii ay u hirgelin lahaayeen hirgelinta dhismaha barkadan oo ay maalgelinayso coca-cola african foundation isla markaana ay hirgelinayso s b i coca-cola ayaa waxaa halka hadallo kala duwan ka jeediyay mas-uuliyiintii tirada badnaa ee goobjooga ku haa oo dhanka kalena ay qayb ka ahaayeen injineerada ku howlan biyo ballaarinta caasimadda argeysa iyo guddiga heer qaran ee biyo ballaarinta waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicda biyo ballaarinta magaalada argeysa dadka lagu qiyaasay inay ka faa'iidaystaan ilaa 700,000 oo qof baa uu mashruucani faa'iidadiisu gaarayaa oo kala degan xaafadaha koodbuur 26-ka juun axmed dhagax maxamuud haybe gacan libaax dhammaan magaalada argeysa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horumarka laga gaaray biyogelinta magaalada caasimada argeysa ahay guddida madax bannaanna waxaa naga ballana inaanu sidii aanu la socon lahayn ee danta dadweynaha aanu dhinacooda aan u ilaalin lahayn ayaa nagana naga go-an tahay runtii mashruucan mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda somalilan ay ka qayb qaadatay ay dhisayso magaalada hargeysa oo dhan waxaana runtii maalgelinayaa oo gacanta ku qabtay shirkadda coca-cola waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ah ee shirkaddaas samaysay waxaanan kula talinayaa shirkadaha kale ee somalilanderka ahayna inay ku daydaan ay ka qayb qaataan mashruuc weyn runtii oo dhowr iyo labaatan milyan oo doolara ayaa siyaasadda dowladda ay ka mid ahay inay ku hesho biyo magaalada hargeysa si fiican buu u socdaa meel wanaagsanna wuu marayaa dhankiisa waxaa isaguna halka ka hadlay maxamed cali daarood maareyaha guud wakaaladda biyaha hargeysa oo ah xilligan mas-uulka ugu sareeya xukuumadda u qaabisan biyo ballaarinta caasimadda hargeysa isaguna hoosta ka xariiqay inaanay ka fadhiisan doonin ilaa shacbiga hargeysa ku dhaqani ay labada gacmood biyaha ku cabaan siina dardar gelin doonaan shaqooyinka waraba ay u soo hayeen oo dhisaysa mashruuca halkan u joognay ah barkadda hay-adda interior solidarity waxay noo haysaa hawl weyn maanta waxaan halkan u joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo waayo waxaa qorshaysnaa inay coca-cola dhisto mashruucan coca-cola africa foundation aan maalgeliso inuu dhiso 4 barkadood 3 barkadood horey u bilaabmeen oo waxay ka bilaabmeen axmed dhagax iyo maxamuud haybe midna waa naxar ina naxar buurta ina naxar midna waa masalaha midna waa halka singasingaha la odhan jiray saddexdaas dhismood hore u socdaa waxaana inoo dhisaya contractorkan amba shirkadan qandaraasalaha la yidhahdo maxaana ts terry solidali tani waa waxaynu joognaa maanta waa gantaalaha halkii jigjiga yar waana barkadii afraad dhismaysa guud ahaan magaalada waxaa u qorshaysan in laga dhiso barkado fara badan oo 9 gaadhaya 5 waa mashruuca jarmalka 4na waa mashruucan uu maalgeliyo coca-cola africa foundation mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaaran waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin isdhammaystiraya marka qaybahaasi isku wada dhacaanay dhammaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya waxaan ognahay mashruuceena geed eble ka soo socday isagu inuu gebagabo ku dhow yahay isla mar ahaanta waxyaabihii ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo baybka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay iminka gudhaanadkina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi oo hoosta ka xariiqay maraaxilkii uula soo maray mashaariicdan hadda hirgelintooda ay socdaan ee la xidhiira biyo ballaarinta caasimadda argeysa dhanka kalena fariin adag u diray dadka buuraha qoda oo saameyn ku keeni kara barkadahan la saaray buuraha haddiiba ay sii wadaan qodidda buuraha la saaray barkadaha biyo ballaarinta biyuhu sidaa loogyahay waa halbowlaha iyo saldhigga nolosha halkani waa caasimadii qaranka somalilan waxaa ku nool population aada u fara badan 1,200,000 ayaa dadka ku nool lagu qiyaasa magaalada caasimada marka in halkan biyo la-aan xoog leh ay ka jirto bulshadii magaalada caasimada xukuumadda kulmiye xisbiga kulmiye waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga kulmiye madaxweyne siinaaye uu hogaamiyaha ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi dunidii naga taageertay gaar ahaan dowladaha midowda yurub oo bixiya lacag fara badan oo ilaa 30 milyan ah dowladda jarmalka oo bixisa ilaa 23 milyan oo dollar coca-cola africa foundation oo bixiyay 5 milyan oo dollar iyo 2 milyan oo dollar oo sanduuq s d f dib looga kabayo meelihii gaabku ka yimi iyo milyuunka ay xukuumaddu ay bixinayso waxaan xogaal ka nahay buurahan hoostoodaa la qodaa dad baa ka ganacsada dhagax ka gooya waa reebantahay arrintaas iyadaahi
وممنوع ركدن ايا نقوني ستي افراد شركة كوكاكولا افريكان فونديشن اي قدن هرقيسة كهرقليسو يدونا قيبكا سيقال بركدود وووينو كونياش مغالا دارقيسو لوغو تلقالي ان لديقو سيقال قيبوغا قاتان سيدي عاصمة دارقيسو اوحي لغان تراحان لغو قياسة دادكا قده هيدا كنول كدواد هال مليين ايا داراد ايو هليلاين بيا كوفيلان يغونا دانكا كلايس دمسولين تو ساكا سو كورميري بركدا هكلا بيا بلارين تقيب تاكا اي اسلاح لغان قعان تلقو هايو او فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جاسو مالي كيبل مغالا دارقيسة.